dadka igu dhahay oosi maxaa gabadha sida u yeeshay maxaa cirbada u siisay maxaa kalina u siisay ismaan oosi oo jawaabaya waxaan ugu jawaabayaa aniga horta stiin haddaa lacag la noqdayba siinkay lacagteeda ay goshay isagay uma dhiibin. Codkaasi aad maqlaysaan wuxuu ahaa gabadh Soomaaliyeed taas oo magaalada Muqdisho habeenka xalay ahaa ugu dhimatay daroogo ay cuntay, waxayna sheegaysaa codkeeda qayb ka mid a inuu yar dhallinyara uu siiyey daroogo. Beryahan magaalada waxaa kusoo badanaysaa geedka daroogada iyada oo maalin hore aan kasoo hadalnay inuu jiraca uu daroogo loo isticmaalo, haddana waxaa kale oo loo isticmaalaya irbado fara badan oo dhallinyaradu ay isku dirayaan iyada oo hadda madaxoodiba ay bilaabeen inayba wadnuhu uu istaago. Ugu dambeyntii xalay baa magaalada Muqdisho gabadh bay daroogo u dhimatay ay qaadan jirtay. Waxaa faahfaahin doonaa warkaana la socday ishana ku haya saaxiibkay Cabdi. Cabdiow, daroogadan aan maalmahan ka hadlaynay ee Muqdisho kusoo badanaysa waxaa la sheegaya inay gabadh ku dhimatay. Gabadhaas maxay ahayd oo say daroogada ugu dhimatay? Walaa horta maadow, gabadhaas magaalada Muqdisho ayaa ku dhimatay xalay. Waataan markaa wararkeen horena ugu hadalnasaan jeclahay xalay gabadhaas daroogiska ayay hore u isticmaali jirtay muddo shan sano ayaa reerkeeda ka maqnaadaa leeyahay, waxayna ka imaadaa Puntland laakiin magaalada Muqdisho ayay ku nooleed. Waxaana isheeg dadka TikTok ayay friends la ahdo hadda ninkaa la yiraa Cusmaan Osi oo laleeyahay isagaa daroogeeyey oo cirbadaha ay waxaan baray. Marka iyada hadda waatan hadlayso dhahayso aniga haddaan daroogo cunay Ismaaciis waxba igama gelin, daroogada lacagteeda sheeg ay bartay waxaas ay ku hadlaysay. Marka gabadhan ugu dambeen adiga xalay ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho gaar ahaan agaarka Saydka, marka waxay sameysay cirbada waxay ka qaadan jirtay xididada, marka xididada jirkeeda ayay ka qaadan weysay oo barar badan ay daawaday soo celisay waxaan kemikaal iyo wax qashina ku duraysaa. Marka dhibaato badan ayaa mees ka dhacday. Ugu dambeen waxay sameysay iyadoo socoto waxay ku fikirtay inay cirbada ay dhuunta ka qaadato, xididada dhuunta inay cirbada ka qaadato, marka waxay u baahatay qof duro oo cirbadaas dhuunta ka siiyo. Markii waxay ku fikirtay inay baxdo qof raadiso oo i sheeg meelaha intay tagto dhaad war halkan cirbada iga dur bis. Markay baxday socotay adi xoogaa yar ay socotay ishe gabadha way dhacday, istaagi ka dhacday, dad baa kusoo baxay. Marka waa la qaaday oo isbitaala la geeyey gabadhii, isheeg istaal Madiina ayaa la geeyey oo isheeg baaritaan lagu sameeyey. Gabadhii way dhimatay. Marka waxaa la gabadhan way dhimatay jirkeeda marka la baarana daraagisaa ka buuxay. Marka baaritaan iyo dadka qaab warar fara badan laisla dhex maraayo, yarkaas tiktokarka Cusmaan Osi la yiraahdo oo caana baraha bulshada caanka ah mar walba tiktok ku jiro waxaa leeyahay ninkan daroogiska iyo gabadha oo siin jiray. Marka warkaas ayaa suuqa ku jiro laakiin mahadow wixii karuna ilaaha naga og. Laakiin waa aad waxaa isheeg hadda ayada naftikeeda soo hadal qaadaysaa oo mar ay life ku jirtay waxay leedahay aniga haddaan daroogo cunayo haddaan isheeg aana cuninba isheeg idinkay ma taalo aniga lacagtida daroogada cunsiisay teeda kale codkeeda waxaa laga dheehan karaa qof micnaha aad u bahdilano inay isheeg daraagas isticmaashay oo waa laga dareemaa carabkeeda iyo hadalkeeda waa culays. Marka daroogadu way dhib badan tahay, shacabka Soomaaliyeed dhibaato ayay ku haysaa. Hadda muddooyinka dambena Muqdisho aad ugu soo badatay. Waxaan leeyahay dadkan shaqo la-aanta iyo waxbarasho la-aanta iyo sidii hore ay waxba ahayn iyo waxaas daraagiskan waxyaaba tambuuga iyo waxyaaba daroogada iyo kininayaasha la isku duro iyo jilaca waxaa laga dhiganayaa isheeg daroogi oo digsi inta lagu karkariyo haddana lacabaya oo sanka loo dhiganayo waxyaaba badana la sheegaa. Waxaan wax ka jira mana qaano, ilaahay hanaga qabto, laakiin daraagis wax fiican maaha. Gabadhaas xal way dhimatay, istaal Madiina meydkeeda taalla, inta muddo sawira laga qaaday oo baraha bulshada la geliyey. Marka aqoonsi toos ee weli lamayn, laakiin ugu dambeyn waxaa la yidhi gabadha halkaasay ka imaaday, reerkeedana kolba in lala xiriiriya umalaynaa mahadow. Okay, Cabdiow, bahashan daroogada dalka Soomaaliya gaar ahaan hadda magaalada Muqdisho waxaad moodaa inay qabsatay, waad arkaysay dhibaatadii dadka shacabka ay kala kulmayeen ciyaalka yararka ahaa iyo dhibkay ku hayaan, dadkii dhallinyarada ahaa ee kale oo barkood guryaha iska joogana darooga ay si xaddaaf u isticmaalaan. Soomaalidii waxaa ku dhacay uquba min allaahi rabbaani ku dhacday inay diintoodii ay ka tagaan iyo inay darooga isticmaalaan iyo inay islaayaan intaa unbay shaqo ka dhigteen iyo inay diin isku diriiraan ay ku maxabsan. Xaggee dadkan Soomaalida uqubadu xaggee kaga dhacday? Xaggee laga soo galay dadkan yaa haysta oo habarkan xaggee kaga dhacay? Horta maadow, dadkan horta intooda badan waa dadka free, waa dadka gacanta kuma jiraan. Dadka waxay ku leeyihin saaxiibay aadayaan ama dad friendis ay baranayaan, friendiska ayaa haleeyo inta badan. Marka gurubeysi iyo in la baxo iyo in badda la aado iyo in lasoo babaashaalo iyo in dalxiis iyo waxyaabahaasa magaalada ka jiro. Marka dalxiiskaas iyo socodkaas faraha badan dhib ayuu keenayaa.
إن وحنا في عن إن قف كارت دراجس كمرك قال نرجع دو يا ميل أسيك تور كرتا وحكو حرين كرتا ميل إن كولج أما ميل كلا كو حرين كرتا أما ميل رقم علا كو حنا كلا قف دو مرة ميل جيس مت قانت مرك عبسي فربضن يا جرتو إن دو مرك ويكو بيران وحيوان دراجس كأذ يكو بيران إن دوات فربضن أيون كو هيا مرك إن نيروبي وكلا مقالة مقدسه وكلا ميل كلا أرد سبو إن هرجيسو ميل بدن وحنا إليب كان يكجران شعب كسم على ميل بيجوان مراكن كي أمريكا يوروب ميل ب ولا كشجع وحاس مرك waxaan daraagiska wax fiican ma aha in waxyaabo in isha cocaine oo sanka laga qaato iyo waxyaabo kale oo cirbada iyo criminal la isku dara iyo in daraagis oo ay nooc ah ay dadka qaataan marka waxa lagu leeyahay dhalinyarada groupaysi jiro in groupkaas waxay barayaan marka daroogo nooc ah marba waxay barayaan qof marba nooc lagu tijaabina in marka ugu dambeysay magaalada muqdisho jilaca daroogo ah markay keenayn in magaalada muqdisho dad wax arkaysa dhacay waxay leeyeen qofkan oo jilicsan yahay jilac ayaahay marka jilacaas waa wax la yaab waa waxa nagu cusub marka daraagada way ku soo badatay in wadanka in wax controlna ma jiraan in haddana waxa la leeyahay markii daraagiska xataa waaweynka marka laga dhowro waxa meelaha qaar laga ilaaliyo oo dadka in laga isheeg ay gataa laga ilaaliyo waxa sameeyaan kriminal ama waxyaabo farsamooyin la iimaanaan kriminal dhowr nooc isku darayaan daraagisa ka dhigaan qofka bilaadanka jirkiisa day daawada ka badataa naftigeeda daraagis oo noqonaa marka daraagiska faraba aan ku hayaa wadanka gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo wada iyo meelo kale oo isha Soomaaliya kamid ah waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo in shacabka Soomaaliyeed waxa u sheegana inay gacanta ku dhigaan dadkaas inay ilmaha ay aruuriyaan askartu inay meel u xareeyaan in jeelalkii xataa in la geeyo dadka xataa isheeg waxbarasho iyo farsamo kale loo sameeyo in hadda in xarunta ay nabadsugido kale meelaha qaar waxa farsamo ayaa la baraa dadka xabsi ku jiro sida sirraha loo sameeyo sida arqaanka loo talo iyo in waxyaabaha in aad asluubta xarunta asluubta in aada loo baraa marka waxa fiican meelaha qaar inuu dadka wax lagu baraa fiican maado qaabkan hadda wax ku socdaan qaab fiican ma okay ayadoo sida ay tahay si kastaba ha ahaatee laakiin dadkii Soomaaliyeed dhaqankii way ka guureen oo hadda waxaa taagnayd marka hore oo quba ka taagnayd inay geedka la dhaho TikTok aadba aad aragtay in ay dadku ayagoo qaawan ay soo galaan oo iscaay haya ilaa barkood qaawana caadi muluqaba lagu dhex arkaba TikTokyada dhex urdahaya waxaa kaloo jira inay la iska caayo oo ay intii baraha lasoo fariisto muuqaalyada aaladan hadda hormartay dhan Facebook iyo TikTok waxay noqotay la iska caayo oo wax aan afku qabanaynin ay dadkii ay lasoo fariistaan Soomaaliyeed Soomaali aad iyo aad bad moodaa inuu dhaqankeeni inaga aan lahayn suubanaa inuu u halaabay Soomaali dhaqan waxa lagu aqoon jiray xishood xishoodkuna diintu sal ku leeyahay wixii oo dhan way isla gubteen dadkii qof qof u turahaya male qof qof ka xishoodna male cayba la isku miisa waxaa kaloo soo badatay haddana iyadana reerihii isqabay oo nini naag wala iskuursan jiray intay ka furaan kala tagi jiray oo marka isfarantay banaanka soo fariisan haddana cay isku miisahaya waxaan dhihi karnaa waa un cudur Soomaalida ku dhacay maxaan malayn karnaa lagu daaweyn karaa walaa horta in waxyaabahan dhaqan xumada waxa aad uga qayb qaatay baraha bulshada haddii ahaleed Facebook haddii ahaleed TikTok haddii ahaleed aaladaha kale oo baraha bulshada lagu xiriiro YouTuberrada waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaataan in dhibaatada in wadanka ka jiro iyo Soomaalida haysto in waxyaabaha qaabka loo isticmaalo ayaa ka qaldan in qaab ilbaxnimo ay u maleeyeen inuu isticmaalayo laakiin qaab ilbaxnimo ma aha in shacabka Soomaali xishooday lahaan jiray waa run guurka xushmadow lahaan jiray qof markii la furay dadka familka xaafada jooga bisa ogaan jiray in qof markii la furay hadda waxaa laga ogaanaa Ameerika meel baa laga ogaanaa baraha bulshada lagu baahinaya haddana labada isfurta soo caynayso haddana wax xirka bacdu xileen baraankii ahayd wax xirka bacdu waxaa lagu leeyahay isku noqdeen warniyo dhaqan xun oo Soomaalida lagu aqoonaa ay sheeg la bartay marka baraha bulshada ayay aad ugu jirtaa in waxaan oo isheeg YouTuberrada iyo TikTokerrada iyo waxaasna waxay ka qayb qaadanayaan luminta bulshada sababtoo waxay aad ugu dheeraadeen in waxyaabaha in maanka dooriyo iyo dhaqamada xun iyo in qaab qabiilada la isku caayo waxyaabo fara badan ayaa meeshaas laga bartay markii Ilaahay umada Soomaaliyeed ka qabtay dhibaatadaas waxaan u sheegaa inay ka waantoobaan daraagiskana dadka u wado inay gabadhaas ku waana qaataan meesha cilada ku dhimatay ayadoo daraagiska codkeeda qaabka u maqlaysan qaab fiican ma ahayn Ilaahay u naxariisto in wixii dambi ah gashan Ilaahay ka cafiyo idinkana waxa way iska cafiyay gabadhaas idinkana waxa way iska joojiyay dhibaatada hadda ku jirtaan daraagisna meel fiican ma aha Ilaahay umada Soomaaliyeed jidda jid fiican ha ku toosiyo okay kuwaas waxay aan qodobada wararkeenii ugu dambeeyay iyo falanqayntii aan kaga hadlaynay sida ay Soomaalidu ay dhaqankeedii u gadoomay iyo xishoodkiina ay uga tagtay waxaan leenahay ummadda Ilaahay xishoodkii ha ku soo celiya meel kasta aad joogtaan saas iyo nabadgelyo.